dadka reer Barlimataan waxaan idinka mahadcelinaynaa soo dhaweyntiina qiimaha badan ee aad ku marti soorteen degmooyinka 18ka ka kooban ee xubnaha firfircoon ee dhalinyarada ah ee xisbiga wadani aad maanta halkan isugu keenteen si ay u arkaan madaxdoodii iyo intii ay shaqadu ka dhaxayn lahayd. walaalayaal sidaa ka warqabtaan anigoo doonaya 2-3 daqiiqo uun inaan ku soo koobo hadalkayga. maanta ma aha maalin olole, laakiin waa maalin wacyigelineed iyo maalin isbarasho. dadka shaqadu ka dhaxayn doontaa inay Barlimataan isugu yimaadaan oo is arkaan. degmooyinkii kala duwanaa ee laynoo tilmaamay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ilaa iyo daroor ka yimaadaan Sabo Wanaag, Cadaadley, Salaxley iyo degmada Barlimataan oon maanta u joogno. halkan waxaa ka muuqda dee dadkii reer Barlimataan ee akhyaarta ahaa oo odayaashii leh oo dumarkii leh, waxaa halkaa iga muuqda oon arkayaa Mubaarak Yaasiin baan arkayaa, Maxamed Cali baan arkayaa, Maxamed Aadan baan arkayaa, Ibraahim Aw Cismaan baan arkayaa, Kaysaan arkayaa, dumarka xaggooda kale Qadan baan arkayaa, Faadumaan arkayaa, waxaan arkayaa waa safyo carab weeyaan. bal dadkan horta dadka qaar baa halkan iska iman doona, mase calan yaroo tabcaana idinla iman doonaan, markaasay idin odhan doonaan codna sii, markaasaanay dadkaana haddana qof ka sheegi karahayn maxay kuu doonayaan. bal markaa wax waxaan leenahay dadka idin yimaada xisbigay doonaan baa ka soo jeedaane Barlimataanow waa soo dhoweynaysaan, sidii la yaqaanay ee Barlimataan lagu yaqaanay baad u soo riyaynaysaan. laakiin codku waa halkee ugu dambayn? codku waa halkee? codku waa halkee? musharaxaagu waa kee? musharaxaagu waa kee? Cabdiraxmaan Cirro maaha? isaga codka ma siina? wabillaahi tawfiiq, intaasay ku dhantay.